adeega aan doonayo inaan ugu bishaareeyo ee ku cusub bulshooyinka Soomaalida oo dhan marka la yiraahdo waa adeega Waafi. Waafi waa adeeg cusub oo isagu ku jira Play Store-ka oo aad ka soo download garaysan karto. Waafi waxa lagu soo ururiyay dhammaan adeegyada ay bixiso Telecom ama Telecom Group. Haddii aan si gaar ah u yiraahdo qaybta ka khusaysa Dar es Salaam Bank, waxa weeye sida aan ugu hore u soo sheegnay ayaad Waafi waxaad ka dhex furan kartaa account-ka Dar es Salaam Bank. Sidoo kale haddii aad account leedahay waxaad awood u yeelanaysaa inaad lacag kaga shuban karto, lacagna kala soo bixi karto Dar es Salaam Bank. Sidoo kale waxa aad adeega Waafi ka isticmaali karaysaa sarifka laftiisii inaad shilinki Somaliland iyo dollarkii gudihiisa ka sarifan karto. Waxa ku cusub oo adeegan Waafi uu sheegayaa waxa weeye in uu u baahan yahay un qofku inuu leeyahay internet inuu haysto. Taasi waxay ka dhigan tahay dalka gudihiisa haddaad joogto iyo dibaddiisa haddaad joogtaba inaad meel kasta ku isticmaali karto adeega Waafi. Taasi waxay keenaysaa mar haddaad zaad lahaydna in lacagtaadii akoonka Dar es Salaam Bank ugu jirtay adiga oo jooga dibadda iyo dalka gudihiisaba aad lacagtii Dar es Salaam Bank ugu jirtay aad ku soo shuban karto zaadkaaga, sidoo kalena aad cid kasta uga diri karto meel kasta aad joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Kaliya shardi waa waxa weeye inaad internet haysato. Adeegaas baa ku cusub. Adeegaas waxa kale oo ku siinayaa prepaid cardska ama Visa cardka, waxa loo yaqaano saddex nooca: prepaid isagoo ah debit, isagoo ah virtual. Haddaynu kala sheegno, debitku waxa weeye in account aad Dar es Salaam Bank ku leedahay, dabadeedna uu kaarkaaga Visa kaarku kugu xidhan yahay accountkaaga ood lacagta kala bixi karto meel kasto aad joogto. Sidoo kale prepaid-ku isagu uma baahna account inaad leedahay, lacagta waxaad ugu shubanaysaa sidii prepaid-ka kaararka oo kale aad lacagta ugu shubanaysay, waa lacagta aad doonto ku shuban kartaa 10,000, 5,000, 200,000, wixii aad doonto lacag baad ku shubanaysaa. Sidoo kale virtual baa jira. Virtualku waxa weeye adeega Waafi gudihiisa ayaad ku lahaanaysaa Visa card adoo aan u baahnayn inaad isaga laftiisi gacanta ku haysato. Taasi waxay keenaysaa marka in adeega Waafi aad lacagna kaga shuban karto top up, waxa loo yaqaano, ama lacag ku shubasho, saddexda noocba. Marka virtualka iyo prepaid-ka labadaba waxaad kaga shubanaysaa zaadka aad ku leedahay shirkadda Telecom. Adiga oo haddii saadkaagu aanay lacag kugu jirin oo Dar es Salaam Bank aad account ku leedahay, matalan accountkaagii Dar es Salaam Bank inaad gasho, lacagtii kaga soo shubato zaad, sidoo kalena aad markaa ku shubato kaarkii virtualka ahaa ama kii prepaid-ka ahaa. Marka iyaduna waxa weeye waa adeeg cusub oo hadda ku cusub oo aanu aad u rajaynayno in wax badan ka tari doono, maadaama markii hore zaadku uu shaqada u qaban jiray uun inta dalka gudihiisa joogta, Waafi waxa uu soo kordhinayaa isaguna inuu shaqada maanta u qaban karo cid kasta meel kasto ay joogto. Marka adeegaas baa isaguna ku cusub oo aan carwadan hadda maanta halkan ku soo bandhignay. Wabillaahi tawfiiq.